الو، السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. وماما صومالي وانا اذن سلامي ميل كستا وهذا الدنيا دع على ذلك جوكتين الهي سبحانه وتعالى ايام هذا سكاله كلابتا وغور مقربه وكود بشتون 2021 ان شاء الله باذن الله كريم كلابتا ما صون قنيس مغرب ayaan hadda joognaa insha Allah koodi bisha May 2021 ayaa dhamaanaysa ma soo noqonayso ilaahay maanta iyo meeshan joogno iyo noloshan iyo caafimaadka aan ku socono nasiyay maadaha usugnaat inta aan haysan ilaahay ha u sii hadii waxaan ka hadlaynaa maanta dadka Soomaaliyeed wax ina rogay oo dabeecad inoo ah oo aan aniga naftaydu aan samayn jiray oo aan wax ka bartay ayaan rabaa inaan idinka waaniyo. Soomaaliya mid baa inaga maqan faamilada arrintan waxay weliba aad u qusaysaa dumarka Soomaaliyeed, hooyooyinka Soomaaliyeed iyo aabbayaalka Soomaaliyeed. Haddii ninku soo daaho waxa aan qiyaasna oo maskaxdayadu noo sheegtaa inuu naagu maqan yahay iyo adab darro. Innaga oon weydiin salaamu calaykum iyo maxaad ku maqnayd, dagaal ayaanu diyaar garownaa. Intii la wada hadli lahaa bal waran oo ma nabad qabtaa, xataa qofkii inuu shil galay inuu dhib ku dhacay dhama oga, waxaanu qiyaasnaa naagu ku maqan yahay iyo masayr. Kabacdina waxaan diyaarsanaa dagaal iyo inaan ninka aan la dagaalno. Naag buu ku maqan yahay, maskaxdayada ayaa inoo sheegta. Markiiba maskaxda waxay galaysaa attack ama dagaal bay isku diyaarinaysaa ninka xunka ahaa. Naag buu ku maqan yahay, waa in caawa maxkamad la saaraa. Maskaxdeennu inaynu isturjino war wax xubso, war shaydaanka iska naar, war wax kastaa dhici karo, war isdej in maskaxdayada aan isweydiino. Maskaxdu inama siinayso, isuma qabanno. Haddana sida u badan inagoon qofka weydiino war xaggee ka timi, sidee tahay xaaladaadu, ma nabad qabtaa, ayaynu gafuurtaag iyo dagaal bilownaa. Soo kama fiicnaan lahayn inaan xubsanno oo la wada hadlo. Caruurtu hadday soo daahdo ama iyagoo salfoonkooda ku foorara aad aragto, ama iyagoo technologigooda haysta aad aragno, ama ilma ay wax un aan ka dhibsano isla markiiba, ama iyagoo ilmay saaxiibyo la yihiin la socda aragno isla markiiba, waxaanu diyaar garownaa ilmihii inaan la dagaalno. Waxaan qiyaasnaa ilmihii inuu wax un u samaynayo oo wax xallaynayo. Kabacdina waxaanu diyaar garownaa ilmihii inaan diyaar dagaal ugu noqono oo aan dagaal ku qaadno. Dagaalka waxaa laga yaabaa in ninku uu amar ku dhacay, ay shaqo ku dhacday, ay arrin kale ku soo korodhay. Waa qof bini aadmiya wax kastaa qabsan kara. Gabdha badan se waxaan aqsanaya inoo laha ninkii naag ba ku maqanyaa lagu yiri ninkaaga shil buu galo isbitaalku jeella isbitaalku soo wac. Ma garat markaasay xanaaqii isku bedelay naxdinihii uhin. Marka caruurta waxaan samaynaa caruurtu wax walba oo yar haddaan ku aragno ama gabar ha noqoto ama wiil ha noqoto, waxa aan maskaxda gashana hadday ama soo daaha ama salfoon hadday fiirinaya iyagoo fiirinaya aan aragno, waxaan qiyaasnaa inay xumaan ka samaynaya. Kombiyuutar iyagoo ku jira haddaan aragno, kombiyuutarka homework inay ka shaqeynayaan baa laga yaabaa, waxaanu qiyaasnaa inay wax xumaan ka samaynaya. Ilmuhu sometimes nama maqlayaan u dhagaa wax ku jiraan ama nama maqlayo laynama maqlayood qofku inaanu na maqlayni
waraamaan qofkaan ku maqnayn ma nirahan xanaaq baan diyaar isagaga dhignaa waan isku diyaarinaa marna waaba la dilaa ilmaha dharbaaxa looga sasiyaa lagu soo qaada lagu dhaa waryaa maxaad ii dhegaysanaysaa maxaad ii yeelaysaa haddaba hadalkayga waxaan ka wataa dadkii hore waxay dhihi jireen hubsiyano hal baa la siista waxa weeyaan wax walba waxubsiino deganaan dulqaad fara badan ayay nolosha u baahan tahay laakiin qofkaad saad rabta ka weydaba haddaad dagaal ku qaado reerna ma haysanaysid dadkana lama heshiinaysid waxaa inaad isweydiiso dagaal marka ugu horeysa maskaxdaada dagaal ku qaad ay kuu sheegayso waa inaad iskaantaroosho waa inaad isqaboojiso waa inaad fahamto waxa maskaxdaada kuu sheegayso waxaan ahayn inay dhici kara ama ay jiri kara ood xubsato oo aada intaad deep breath qaadato ood shaydaanka iska naarto qof muslimaa tahay aada mar walba waxay maslaxaddu ay ku jirto aad ku taliso bini aadmi dagaal iyo gabgab caruurna laguma korin karo reerna laguma dhaqi karo maxay ahaytooy meel ayna geynaysana ma jirto adduunka wax kasta oo la qabanaya waxay u baahan yihiin deganaan waxay u baahan yihiin dulqaad sida u badan haweenka soomaaliyeed innagu waynu cabaadnaa waynuna sheegannaa howl badanna waan qabannaa oo hawsha markay naga badato oon daalku naga bato oo laga yaabo inaad xaamila tahay oo laga yaabo 5 iyo 6 iyo 4 iyo 3 isku nuugay inay joogtoodan habeenkii ka seexan waxa weeyaan xanaaqaagu xaybu noqonaya hormoonkaagii baa kacsan oo jirkaagii baa ama qof uurlaa tahay ama qof nuujinayaad amaba waqtigii kalaa la joogaa marka waxa weeyaan waxaa very important ku ah mar walba inaad ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku yiri ama qeyr ku hadal ama aamus intaadan hadlin un hadalku afkaaga hadduu ka soo baxo ma ceshan kartid intaadan hadlin afkaagan afkaaga reerna waa burburin karaa reerna waa dhisi karaa xariirka adiga ilmahaaga idiin dhexeeyana ama waa burburin karaa ama waa hagaajin karaa carab laf ma lahan laakiin mishaar waa ka af badan yahay carabkani adduun dhan ayuu rogaa arrinta kaleoo raba inaan idin sheego haddaad mar walba ku tashato inaad adigu saxan tahay ood inaad adigu saxnaato oo wax walba ay saxnaadaan haddaad raadiso meel cidlaad ku soo dhacaysa adduunka wax dhammaystiran ma jirto adduunkan waxaa la yiri adduunka axad baa la abuuraysnintana qabyuuha wax dhammaystiran ma jirto innagaan dhammaystirnayn ilmaheennaan dhammaystirnayn dadka aan wada noolnahay iyo ehelkeennaan dhammaystirnayn haddaad marka raadiso dad wada saxan oo inaad adigu wax walba saad rabta ay noqdaan saxdaan ay saxnaadaan dadka waa isa seegaysa meel cidlaanad ku soo dhacaysa haddaad rabto in la dulqaato adiga waalidka ah waa inaad bilowda inaad dulqaadato ilmuhu in loo dulqaatay rabaan xaaskaaga dumarka in loo dulqaatay rabaan raggu in loo dulqaatay rabaan dadku waa bini aadmi qof walba waxaadan ogeyn intaad ka ogtahay intaadan ka ogeyn ayaa ka badan ilmaha markuu tiin ay jar noqdan hawlu kaliya bada kale uba ku jiraayo waxa weeyaan asagiibaa hormankiisi isbedelhayaayo asagiibaa maskaxdiisi yareed isku dhex yacsanta meesha aad ka shaqaynayso waxay u baahan tahay inaadan iska xanaaqin ood wax xubsato wax waliba sida marka u horeysa ay kula egyihiin ma ah wax xubso waxaa jiro haddaad barato inaad aamusto intaad hadli lahayd wax xubso aamus intaad hadli lahayd aamus wax xubso
especially marka ay noqoto dadka noloshaada ay kugu xiran tahay ama aad maxay ahayto waalidka u tahay ama aad wada nooshihiin ama aad maxay ahayto familygaaga dulqaad badan bay rabtaa. Hello. Dulqaad fara badan ayay u baahan tahay in loo samro, la dulqaato, la isdajiyo, waxa la hubsado ayay u baahan tahay. Maxay ahaytoy caruurta samar fara badan ayay u baahan tahay adduunka dadka aad la shaqaynayso. Qofka bini'aadmiga ah hadduu afkiisa kaantarooli karo oo asagu naftiisa kaantaroolo, waxay u badan tahay markaas kadib ayuu wax walba waa xallin karaa. Haddii laakiin adiga xanaaqu kaa tanbato oo aadan naftaada xallin karin, waadan naftaada kaantarooli karin, oo markaad xanaaqdaba dagaalanto ood qayliso, wax badan ayay taasi keenaysaa. Qaylo iyo dagaalna dagaal adduun laguma dhaqdo, waa waqti dhumis. Waa maxay ahayta waxaan wanaagsanayn adiga xataa in lagu qayliyo ma jeclid, maahan inaad dadka ku qayliso, adigu in lagu cayo ma jeclid dadka cayn. Haddaad rabto inaad wax hagaagaan oo reerku hagaago, adigu horta kow iska bilo, adigu ishagaaji, adigu qaylaada ha qaylin, adigu iskaantarool, adigu noqo qof xanaaqiisa kaantarooli kara. Soomaaliya waxaa rogay waa xanaaq. Haddii inta meel la fariisto la wada hadli lahaa oo la isku dulqaadan lahaa, dalkeennu ma burburay. Wax kasta nolosha waxay u baahan yihiin deganaan, wax kasta nolosha waxay u baahan yihiin dulqaad, wax walba waxay u baahan yihiin inuu wax la hubsado. Waxa weeyaan marka qofka bini'aadmiga maskaxdaada inaad haddaad go'aansato mar walba saad rabta haddayna wax noqon, haddaad xanaaqdo noloshaadu ma hagaagayso. Weligaaba adiguna waxaad ku jiraysaa xaajo, buuq, hadal inaad wax xalliso ayay ku jiraysaa. Marka allow ayay ku jiraysaa. Marka waxa weeyaan qofka bini'aadmiga ah dulqaad, dad baa hadda waxay ku leeyihiin, dad baan hadda dhulkaan isla nimid aan joogno. Mar allaalay markaad la hadashid waxbay ka maleyn garaynaya, waxbay ka sheeg qofka isla shaqaynayaan bay ka sheeganaya, qofka shaqada xukuma ay ka sheeganaya, waxay ka sheeganayaan qofka guriga ay ka degan yihiin oo guriga ka kiray, waxay ka sheeganayaan cid walba waa unkan, waa nala necab yahay, waa nala yeelay, qof baanu isdagaalnay, qof baanu isnir, qof baanu ismaagnay. Noloshu sidaa ma ah. Noloshu deganaan bay u baahan tahay. Nolosha maalmo yar baa nolosha. Hadda maqribkanaan joogaa maobo inaan bari maqribkii aan gaari doono caawa markaan seexdo inaan soo toosii kale iyo in kale uma baahno. Qofku haddaad buuq iyo dagaal joogta iyo xarbi aad ku jirto, nolosha kuma raaxaysanaysa. Nolosha cimri yar baa lagu sii. Waqtiga noloshu haddaad buuqun ka samaysan tahay, halkii sano wuxuu kula ekaanayaa 10 sano. Bikaas qof waxaa tahay noloshu way kugu waqti aada u dheer bay noqonaysaa. Haddii laakiin nolol degan oo xasiloon oo biis iyo nabadgelyo ah qofku uu ku nool yahay, inaad gurigaaga iyo faamiligaaga nabadgelyo kula noolaato, inaad caruurtaada nabadgelyo kula noolaato adigu buuqla'aan iyo qaylala'aan iyo canaanla'aan kula noolaato, inaad maxay ahaytay dadkaad dariska tihiin iyo dadkaad isla shaqayseen buuqla'aan kula noolaato, waa wax aad iyo aad u wanaagsan. Because waxa weeyaan noloshaadu hadday ku samaysnaato buuq,
nolol maaha nolol buuq iyo qaylo taagan ilmahaaguna buuq ay baranayaan dadka kula noolna buuq ay kaa baranayaan because dadku markaad qayliso iskama taagnaanayaan iska kaa celinayaan markaad qof walba ku qayliso qof walba dagaal ku qaado nolol ilmihii adig waxay kaa baranayaan sidaad adigu u qaylinayso inay u qayliyaan saa adigu u dagaalamaysad inay u dagaalamaan waa bini aadmi waa iska kaa bixinayaa nolosha raaxadeedu waa gurigaaga had ama singal ahow ama faamili hayso bini aadmigu waa inuu biis ku noolaado biiska iyo nabadgelyadu unless sidii soomaaliya aan uga cararnay col iyo dagaal iyo rasaas u dhacayso waxay ka imaanaysaa qalbigaaga gurigaaga iyo wadiinyo maanta oo dhan 99% naftaada inay nabadgelyo haysato iyo inaad nabadgelyo ku noolaato aday kugu xiranta qofka haduu inner peace ayaa lagu yiraahdaa ingiliishka qofka qalbigiisu haduu nabadgelyo ku nool yahay noloshiisu way korodhaa noloshiisuna horay u socotaa waxbaanu qabsadaa laakiin qofku haduu waqtigiisa buuq ku dhameeyo aqrana waad gafaysaa adduunkana waad gafaysaa marka haddaad mar walba iska aaminto inaad adigu saxan tahay oo reerkaagu ninkaagu qaldan yahay oo caruurtaadu qaldan tahay oo naagtaadu qaldan tahay oo darisku qaldan yahay oo qofkaad sala shaqaysaan qaldan yahay adiguna aad iska aaminto inaad saxan tahay been baad isku sheegto waa been waxa weeyaan isku day dadku inay relationship wada noolaadaan oo xiriir la yeeshto qofkaad isla shaqaysan xiriir baad la leedahay relationship ilmahaagii adiga relationship baad leedihin dadka qofka aad wada nooshihin relationship baad wada leedihin adiga iyo faamiligaad ka dhalatay relationship baa idin dhexeeya relationship ma ahan barafact oo wax wada saxan ma ahan wax mar walba sidaad adigu rabto la yeelo ma ahan mar walba waa inaad adiguna aad samarto adiguna aad qofka wax ku ogolaato asaguna uu wax kugu dulqaato adiguna aad dulqaadatid isku samar isku dulqaadasho ayaa dadka wada socdaa ay ku wada socdaa wax walbana muhiim waxaa ka ah bini aadnigu inay nabadgelyo haystaan oo nolol buuqla-aana marka nolol buuqla-aana aad guriga aad meeshaad ku nooshahay aad ku nooshahay oon buuq kugu furnayn noloshaada kor baad usii socon kartaa waa tabcan kartaa waa shaqaysan kartaa waxbaad baran kartaa waa nolol degan adiga ilmahaaguba waad isla kori kartaa laakiin ilmo koriska ama reer qista ama noloshaba hadday kula noqoto haddaad u aragto inay dagaal iyo isdifaac nolosha kuma raaxa maaha nolosha noocaas isdifaac dagaalan dadku baro inaad communication in la wada hadlo bini aadmigu haddii la wada hadli lahaa oo la qaadan lahaa time lagu wada hadlo wax isdeli lahaa ma jirto qof kasta tartiib adoon xanaaq kaa muuqanin qofka haddaad xanaaq iyo kibirto siso isna uu isdifaacaya adigoon kibirsanayn oon u malaynaynin inaad saxan tahay oo qof kasta kala qaldan yahay tartiib ilmahaaga waxa haddaad ku aragto weydii maxaa jira reerkaaga haddaad wax ku aragto weydii maxaa jira qofkaad isla shaqaysaan tartiib weydii taasi waxay kuu seefgaraynaysaa waqti aad u badan waxayna kuu sahlaysaa in bulshada qof walba aad la qabsato ood qof walba heshiisa waddankan 21 sano September bay dhammaanaysaa dadna maanaan ismaagin weligeyna qof ismaanaan dacweyn weligeyna balaweyn naguma dhex dhicin aniga tigid anoo ordayo speed garaynaya gaari tigid dhowr jeer waa laisii laakiin bini aadmi aniga tuulooyinka waddankan ku yaallaan soo degay dadka bini aadmigu cadaan iyo madow shanfaroodla way isfahmaa xataa anoon luqad garanaynin baan waddanka jooga jiro ka shaqayn jiray dad baa waxay ku leeyihin dad baa raysista dad baa discrimination midab kala soc nagu sameeyey dad baa na yeela dad baa muslimka nacab intaas xijaabkaanaan xirna weligay oon ilmo weliba ku korsanay weligay aniga dadkan wax ii dhiba ma arag wax ii geysta ma arkin because markaan hadda saan usoo socdoo kale markaan is aragno qof kasta hay hay waa isa salaama
war meeshay kaaga dhanta waa lagu kala socdaa marka wax kasta adigu fiyuujarka weyn ka fakar haddaad buuq bilowdo meeqa saac bay kugu qaadanaysaa markaan gaariga wado ma oon degdegayoon xoogaada ah meeshaan u socday ayaan isbiid kare inaan ero orod baan gaariga aada u wad markasaan ka fakaraa maskaxdeeda waxaan dhahaa haddaad ordaysid hadduu boliisku qabto meeqa minid baa joogaysaa meeshaan meeqa haafan minid buu ku haysanayaa tigid buu kuu jarayaa lacag baad bixinaysaa laysankaaga waxbaad liis karaynaysaa haddaad shil gashana inaadba naftaada waydaa dhici karto laakiin 5 minute haddaad dahdo waxba dhib ma laha 5 minute haddaad dahdo 10 minute haddaad baahdo still adoo nabad qabaa tagaysaa marka intaad wax walba nabadda ka door wax walba intaad buuqi lahayd oo noloshaada buuq ku furmi lahaa waxaan hadalkayga idin ku soo koobayaa buuq intaad ka carari karto ka carar because waqtigaagan yaree qaaliga ilaahay ku siiyey ha isaga dhumin buuq wax faa'iido kaasoo gelaysa ma jirto waxbaa kaaga dhumaya buuq iyo wixii wata iyo meeshii laga wato waa laga cararaa meel buuq ka taagan yahay daras buuq ka taagan yahay haddaad degantahay waa laga durka waa laga cararaa noloshaada haddaad adigu buuqaysa buuqa waa laiska joojiyaa nolosha buuqa ahi wax macnaha ma samaynayso sida u badanna ummadda soomaaliyeed qofka buuqa waxa dhaliya intii lays dhegaysan lahaa we have a listening issue intii wax la hubsan lahaa wax la dhegaysan lahaa waa wada fududna qofba waxbay maskacdiisa tusisaa wuxuu iska dhaadhiciyaa inuu isagu saxan yahay qofka kalena inuu isagu saxan yahay isku haystaa meesha la dhiiraa warseed wuxuu wadaa bartaasoo buuqu ka bilowda qofba wuxuu rabaa isaga in loo yeelo isagu saxan yahay in loo qiro oo isagu inuu waxaa laga yaabaa reer iyo inay meesha 7-8 caruura ay joogto oo sidaa noloshu ku baabaado noloshu waa inaad kibir iyo isla weyni iyo anigaa saxan aad ka tagtaa haddaad rabto nolosha inaad meel ka gaarto ma saxnid ilaahay ma tiid qof bini aadmiyaa tahay waad qaldami kartaa waxbaad istusi kartaa intaada qofka kale sax qofba qofka kale wuxuu leeyahay sax oo inuu qaldan yahay tus intaad leedahay qofka kale qaladkiisa tusma meel ma gaarisid adigu horta qaladkaaga intaadan dadka kale sixin adigu isa sax intaadan adigu dadka kale qaladkooda arkin adigu qaladkaaga is arag oo sida dhaqanka aada u dhaqmaysid iyo dabeecadaada iyo kibirkaaga iyo isla weynigaaga iyo wuxubsasho la-aantaada iyo iska qaylintaada laga yaabo qof weyn oo ilmahaaga iyo 20 jira inaad isaga qayliso nin weynood shalaasoo weyn aragta inaad isaga qayliso ama naagtaada iyo qof weyna inaad ku qayliso all of those things waxa weeyaan waa kibir iyo soomaali wax qaribay oo rogay oo maanta qaxuntiga inaga dhigoon meel walba ilmaheenna u dayacan oo dalkeenna u burbursan yahay qofba wuxuu rabaa isagu inuu saxan yahay in la dhegaysto taasna meel ma noqonayso soomaalidu maxay tahay soomaali waa qoysas isku tagay adiguna qoys ka mid ata qof kasta oo ilmo dhalayo muhiimkaagu ha noqoto idinkoo wada jirtiin ilmihiinna inaad korsata oo aada wax barataa ood barri u baxsata waxa weeyaan ilmuhu waa beer la beerayo beer la beerayo haddaad qaylo iyo buuq habeen iyo maalin ku wado ilmo buuq ayaad soo saaraysaa ilmo buuq ayaana faa'iido male aada baan u yaabaa meeshan mar haddaan nolosha laguu sheegaya waa isxurmayn waalid iyo ilmihiis isla buuqaya haddaad adigu isku buuqdaan barri ilmihiinuna waydan la buuqaya haddaad hortooda ku murantaan waa isla murmaya dad nololi ka dhexaysa waa la murmaya laakiin murankiinuna ha yaraado caruurtiinuna yay arkin qeyr aada fara badan maqribkii maa tukanayna ayaan idiin rajaynayaa ilaahayna waxaan ka baryahayaa sanadkan sanadkiisa qeyr fara badan inuu nagu gaarsiiyo soomaalina ilaahay waxaan ka baryayaa dad degan oo nabadda qiimaheeda fahma inuu ilaahay inaga dhigo bulshaweynta soomaaliyeeday waan idin salaamay waa gaab maqrib qurux badan maasha allah waa may kowdeedii 2021 waa juun kowdeedii 2021 ilaahay sanadkan sanadkiisa khayr hainagu gaarsiiyo wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu qof kastoo adduunka inaad caawa dhimanaysa maanta inaad dhimanaysana u xisaabto oo ilmahaaga maanta haddaad lagu dhaho berri baad dhimanaysaa iyo reerkaaga iyo qof kastood la kulanto wanaag uga tago waxa lagugu xasuusto ilaa nafta mahowtida una dadaal oo u tabco u shaqayso waa siday diintu sheegtay weligaa inaad noolaanayso aadan dhibanayn wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.